degmada isku shuban oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bari in loo sameeyo council degdeg ah. Markaa ka bacdi waxaa loo yeeray dhammaan intii degmada isku shuban deegaanka ahayd macaa guddoomiyaha degmada isku shuban si loola hadlo dadka deegaanka ahaa. Wasiiradu aad bay ula hadleen, waxaa ka soo qayb galay dad ilaa 100 gaaraya oo reer isku shuban ah oo ka tirsan tuulooyinka magaaladu ay xukunto iyo magaalada gudaheedaba. Si fiican baa looga baaraandegay, waana la ballamay berri laga bilaabana waxaa ka soconaysa gobolka in guddi loo saaro oo arrintaa la galo, guddigaasuna ay wax soo dhaweeyaan, kadibna isku shuban la aado si doorashadii loogu qabto oo kowsalka loogu dhiso. Intaasi oo ahaa muhimmadu kulankii aanu la galay annagoo maamulka gobolka iyo poliiska iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka ka jira iyo wasiiradaba ah aanu la galay maamulka iyo waxgaradka iyo odayaasha degmada isku shuban oo runtii arrimo muhiima looga wada hadlay. Arrimahaas waxaa ka mid ah sidii loola dagaalami lahaa dhuxusha oo iyo jaridda dhirta oo dhibaato weyn runtii ku haysa degmada iyo deegaano badan ee degmada maxalliga gobolkaba ka mid ah iyo guud ahaan Puntland sidii loola dagaalami lahaa khaasatan degmadaas oo hadda muddadan dambe qaylo dhaan badan ka jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha golaha deegaanka oo runtii saynu la soconno aysan horey uga qabsoomin dhismahaasi degmada isku shuban duruufo jiray awgood. Laakiin maantay siyaasadda dowladda waxaa ka go-an haddii lahayd in golaha deegaanka uu dhismo oo degmada isku shuban ay yeelato gola deegaan muddo aan fogeyn haddii aan leedno, si loo hubiyo degmadaas sida degmooyinka kale hadda jira iyo kuwa kaloo aan rabna iyagana inaan ku daraba horumarku inuu ka bilowdo, amnigeeda in la xoojiyo, shaqooyinka hadda laga hadlaya ka mid tahay dhirta la jarayo. Waxaan rabnaa in meesha uu ka jiro maamul iyo gola deegaan oo iyagu u quma dadka inay u adeegaan oo dadka u dhaarta haddii lahaydmo adeegooda. Marka arrintaasna odayaashiina aad ayay noola qaateen, dad badan oo waxgarad iyo odayaal ayaa shirkaas joogay. Aad baan runta uga mahadcelinaynaa gobolka inuu shirkaas abaabulay. Muddo kooban ayaan rabnaa arrintaas inay ku dhacdo haddii aan laydmo dadka reer isku shubanna waxaan la socodsiinaynaa meel kastoo ay joogaan inay arrintaa qayb ka qaataan. Dowladda waxaa ka go-an dadku hadday u diyaar garoobaan oo ay wax diyaarsadaan khayr oo waataanu dadka usoo jeedina weeye, hadday taa ka gaabiyaanna muddada gaaban aanu ku talagalay inaan golihii ku dhisna haddii lahayn oo dowladda iyadaa tegaysa meesha golahana dhisaysa. Laakiin dadku waxaan rabnaa doorka ay ku leeyihiin iyo qaybtay ku leeyihiin inay ka qaataan haddii lahayn. Hadday ka qaadan waayaan hadda waa la buuxinayaa doorkaas oo meeshu mar hana ma rabno inay maamulaan iyo golo deegaan la-aan ay noqoto sidaan awalba deegaanada kale ka wadnay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.